وتواسيسه أو حلنا يششري عرب يأوشقة يأثيوبيا كان يأو أيه وصوماليا إن وريت الشعب هايستو أو أي عرب تو هايستان أو رجال بيت كو هايستان أو دل كان أسمسو أمن كوسو نقون أما دل ملح بنان أو حرق أسو نقونين كوا كشقيا نواكو إسبيسك كقرا يخوخلا يعوية مالين فيسبوك كقرا يخوخلا يعوية مالين يوتيوب كقرا يخوخلا يعوية مالين إذا عدها صومالي ذا كقرا يخوخلا يعوية مالين بي بي سي فيو كقرا يخوخلا يعوية مالين iyagu hadii rabaan qarkood sheeganayaan in nabad iyo nool yihiin qarkood sheeganayaan in nabad iyo nool taageer jireen laakiin aan nabad iyo nool lahayn taageeran aan ahayn jawaasiis u shaqeeya dadka xalna fadhiyo oo sheegaha weeye waxaan ka soo qaadaynaa xisbiga UPD ama Dumal Jiidisa loo yaqaan oo Xaashim Maxamuud ka tirsanaan jiray haddana wali meel uu kaga baxay aniga aanan haynin afkiisana aanan ka haynin ولكن يجب ان يكون هناك افراد من اجل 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 ان waxaan dhageystay xalay mid ay ku sheegayeen wasiirka cadaaladda ayuu u yahay Xaashim Maxamuud iyo qolaan damul jadiid wuxuu difaacayaa fikirkan ah in dawladda iyo macuushay dagaalka inay wada galaan inay sax tahay alshaabna dalka in loo gumaado inay sax tahay cadawga koowaad oo shacabka Soomaaliyeena waa alshaab buu yiri targetkanagana waa alshabaab ninka halkaas uu ka baxay kuwii la doodayo su'aalaha weydiinay waxay ku doodayeen in macuusley dagaalka laga saaro ciidamada kaliya alshaab la isku daayo macuusleyna aan hub la siinin si ay hadhow qabiil qabiil ugu dirin ama dawladda uga soo horjeedsan hadalka wasiirka cadaaladda waxa ka muuqatay inuu wali nabad iyo nolol la dirirsan yahay oo siyaasadahoodii dhalisan yahay oo ayaga uu iska difaacay hadalkiisa waxa ku jiray dalil iyo difaac uu kaga jiro nabad iyo nolol qoladaanu waxa ku jirtay weerar ay difaacayaan Xaashim Maxamuud iyo Xamse iyo dowladooda iyo damul jiid iyo wasiirka cadaaladda qol walba asagu wuxuu leeyahay kan wasiirka cadaaladda maamulkii hore oo farmaashanta sano way qarimnaayeen alshaabna lama dirin siyaasiyiinta ay la diri jireen alshaabna dhagxaan ay ku gooyeen xamar intaas ay dagaalkoodu ahaa qoladaanu waxay leeyihiin anaga siyaasadaas farmaajo way saxmayd nabad iyo nolol way saxmayd waxay isku diyaarinaysay in ciidan xoog loo dhiso oo alshaab ka xoog badan oo waqti badan aan ku dhuminin si degdeg ah wadanka uga saara iyadoo ciidamadii weli dhismihii qaar eritrea ugu maqan yahay qaar turkiga ugu maqan yahay ayaa xunkii laga qaatay siyaasiyiinta iyo maxaan ku raadaa qolada mucaaradka ahayd iyo kuwa qalinka wax ku xada tuugada ah oo musuqmaasuqa waxyaalahaas inay ka dhigato wejiga koowaad ee dagaalkeeda iyo siyaasadeeda way ku saxnayd saasay ku doodayaan arrintan marka loo fiiriyo waxay dib ugu noqonaysaa siyaasadii farmaajo iyo nabad iyo nolol ayada maxaa bays u ahaa siyaasadeeda waxaa u kala muhiimsanaa inay u diyaar garoodo al-shabaab mise markay xunka qabsatayba ayadoo diyaar ahayn inay weerar ku qaado haddaan tan hore ka dhigno nabad iyo nolol iyo farmaajo waxay qorsheeyeen in loo diyaar garoobo al-shabaab ciidan ahaan ciidanka la dhiso siyaasadda gudaha dalka la dhiso siyaasadda dibadda dalka la dhiso dadka musuqmaasuqa ku shaqaysta oo dowladnimada foolxumaniya xabsi la geliyo laga saaro maamulka qolada mucaaradka oo xalna iyo isfarada la shaqaysata in geed adag lagu xiro oo gacan adag bire lagu qabto in Itoobiya layska xiro sharteeda iyo mataqan maamul gobollo u yeeranayso in marka
waxaan dagaalka alshaab ka ahay oo ay qaban karaan oo hagaajin karaan inay hagaagsadaan dagaalka alshaabna uu yahay markii diyaar garow dhameystiran oo dhan kasta ah mid siyaasad mid dhaqaale mid ciidan inay hal maalin war ku qaadaan wax yarna uusan ku qaadan lix bilood afar bilood oo kale ama haday u mudnaato sanad inay dalkaga sifeeyaan ayagoo barnaamijka ku mashquulsan ayaa dowladdii ka dhacday oo dowladoodii meesha laga qaato UPD ba qaadatay intaa aniga hadlaya cabdirashaal shiin maxamed waxaan u arkaa siyaasad oo sax oo macquul ah marka waaqiciga dalka ku jira loo fiiriyo siyaasad sax bay ahayd iyagaana saa u dhigtay marka haddii madaxweynaha nabadii nool ay u siyaasadaas ay degsadeen oo qorshahaas ayadoo ay meesha soo saarteen aniguna waa ku taageersan waa qorsho sax oo macnaha waa qorsho siyaasiyiin ay dejin karaan oo macquula weyn waxaa garab yaal oo isla macquul ah midaan xaashim maxamuud oo ciidankii farmaajo shan sano dhisayay iyo dhaqaalihii farmaajo ka tegay oo laga saaray siyaasaddii farmaajiya nabadii nolol laga saaray oo la keenay siyaasad UPD iyo xaashim maxamuud iyo damuljiid oo oranaysa annaga waxaa kowno ah alshaab dalkan aan ka sifayno ayadana waxaan leeyahay waa sax oo haddii madaxweynihii iyo damuljiid UPD ayagu u arkeen siyaasadooda inay kow ka dhigtaan inay alshaab dalka ka saaraan ciidan ahaanna intii farmaajo dhishay isticmaalaan macawisleyna isticmaalaan dhaqaalihii farmaajo ka tegayna isticmaalaan wixii kale ayuu heli karaan ku darsadaan siyaasadihii farmaajona bedelaan siyaasad cusub ayuu keensadaan ayadana waxaan leeyahay siyaasadaas waa siyaasad saxa hadday saa u degsadeen madaxweyne xaashim maxamuud iyo xamse bare haddaa iritana waa sax tana waa sax maxaa khaldan marka waa yahay qolona waxbaa ka khaldan qolo kalena waxbaa ka khaldan nabadii nolol waxaa ka khaldan mucaaradnimada indha la-aanta oo dhaga la-aanta oo qalbi la-aanta oo un kursiga in xasan sheekh laga riitaa inaad faraha ka qaadaan oo ka samirtaan kuwa idin taageerana inay ka samraan kursiga oo iska daayaan kuwa ayuu xalna u shaqeeya jawaasiista kuwaas ayaga la hadli mahay oo calooshooday u shaqaystaan qaran soomaaliyeedna ma rabaan diin soomaaliyeedna ma rabaan oo muslimiin dad soomaaliyeedna ma rabaan wax kale ma rabaan waxay cunaan bay rabaan kuwa marka madaxweyne kasta iyo dowlad kasta mucarad bay ku yihiin xalanaana laga xukuma kuwaas qaladkoodu marka waa intaas qoladan maxaa ka qaldan xaashim maxamuud iyo xamse iyo damuljidiin waxaa ka qaldan shacabka soomaaliyeed afartii sore oo hore xaashim maxamuud iyo damuljidiin musuqmaasuq fara badan iyo dhibaato badan ayaa laga tirsanayay maamulkoodan baan shacabku kalsooni ku qabin marka sida anugu hadda u leeyahay layska daaya nimankan hal afartoo sano bal faraha loo qaado waa intaasoo wixii hore ay bedelaan khaasatan madaxweyne xaashim maxamuud inuu ama nimankan kaba dhex baxo hadda idaacaduhu waxay sheegayaan labay u kala baxeen damuljidiin anugu hurya been waxay tahay maqan idaacadan baan ka maqlay qaar madaxweynaha ku raacsan al-shabaab inay cadowkooda iyo dalkan laga sifeeyo iyo qaar al-shabaab la shaqaynaya oo madaxweynaha ka soo horjeeda iyo prime ministerka damuljidiin UPD waxaa ka khaldan sida hadda loo dhigaya u dhigeena laba qayb hadday u kala jabeen waxaa khaldan qolada weli al-shabaab ka tirsan oo la shaqaynaysa oo diidan in madaxweynaha iyo qaybta kale oo damuljiid inay al-shabaab la dagaalamaan oo dal ka sifeeyaan qolada diidan oo damuljiida ayaa khaldan taas waa khaladkii oo laba u kala jabinay iyagoo dhan isku duuban macal kuwa al-shabaab la shaqeeya macal kuwa madaxweynaha ku raacsan labadooda isku dar xaashim maxamuudna ku dar waxaa ka hadlaysan farsamada dagaalka meesha la dhaho masaajid cali guduud dagaalka qaabka ay u dagaalamayaan farsamada ayaa ka hadlaysan labadaas qalad bay leeyihiin damuljidiin
mid waa mid siyaasi ah oo hadda ayaga u kala jabanay sheegay qaar madaxweynaha raaceen madaxweynaha waa kal waa kal iyo laab iyo kalilaahi iyo kaniyad inuu alshaab dal ka sifado qaarna waxay leeyihiin alshaab ay la jiraan oo dagaalkii wuu diiday madaxweynaha way hortaagan yihiin kuwii madaxweynaha raaceen way ka soo horjeedaan oo waxay leeyihiin kooxdiinan dam ujeed madaxweynaha raacday iyo madaxweyne xasan maxamed waa khaldantii alshaab noo daay anaga rabna dalka inoo jooga oo maslaxad noogu jirta qaar ka nagaan dam ujeeda taa waa siyaasiyad military ahaan iyo taatika military ahaan dagaalka ka socda muddo asbuuc ah misaaska cali guud halkaasna waa ku khaldan yihiin madaxweynaha cali guud laa waa horshabeen la xukuma midkan mise jooga oo la leeyahay wuxuu fadhiyaa meesha la yiraahdo cadale oo habar gidir midkii taliya qaybta militariga ahaa trade shamiyal dhaha oo abgaalka lagu sheegayo maaqan wuxuu la fuka yahay garan may qaarna waa caslay leeyihiin qaarna midhaalafaha kale ku sheegaya qolooyinka hir shabeella ugu sarreeya iyo ninkan nise jooga habar gidir iyo qaabka looga dagaalamahayo masaadka cali guduud ayadana khalad baa ka jira. Qaladka koowaad qabiilka abgaal iyo filla soomaaliya iskuma wanaagsana, macnaheedu waa damuljiid iyo abgaal ba iska soo horjeeda. Intaan dagaalka cil masaajka cil guud la gaarin bay ishaysteen. Arrintaa weli inay dhammaatay baan moodayay, laakiin weli waxaa muuqata oo dagaalka masaajka cali guud waxaa ka muuqata siyaasiyan filla soomaaliya iyo qabiilka abgaal inay iska soo horjeedaan. Waxaa muuqata cali guud laawe iyo mashaajka cali guduud dagaal ka socda inay iska soo horjeedaan. Waxaa muuqata jananka tiradisho oo qaybta labaad toddobaad oo hirshale la xukuma iyo dagaal ka socda mashaajka cali guud inay iska soo horjeedaan. Waxaa socota ninkan habar guduud oo jooga meesha la yiraahdo Niisa Mahad Maxamed Salaad iyo dagaalka mashaajka cali guud inay iska soo horjeedaan. Madaxweynaha la rabaa marka inuu kala saaro, se loo kala saaraya qaala tacaala fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, waxaa loo kala saaraya qof walba profeshinka uu yaqaano iyo jagada ku fadhiyo ayaa lambarka ay leedahay, lambarkaasuu dagaalka uu ku gelaya, lambar kale oo qof kale leeyahay ma qaadanahay. Tusaale ahaan dagaalka hogaamintiisa labaan u kala saarayna, koob macawisleyda abgaal oo weerareysa masaajidka cali guduud, maamulka hir shabeelle oo cali guud laawe uu xukumo, labada qayb baan u kala saaraynaa. Waxaan ku hormaraynaa macawisleyda abgaal. Macawisleyda abgaal sida macawisleyda xawaale loo yaqaan cali jeyte cisbaan gobernatorihii guddoomiyihii gobolka Hiiraan oo beledweyne inuu dagaalka hogaaminayo, nabadoonkii saddex cali madaxweyne oo guura ahaa oo dhinto alshaab dileenna inuu uga hooseeyo, saasoo kale annaga shacabka Soomaali lambar aan naqaano oo macawisleyn xukuma oo abgaal ah anagu ma naqaan, idaacadahana lagama sheego, mana jirab. Taas waa qaadka ugu weyn oo ka socda dagaalka masaajidka cali guduud loo xalin layahay oo shaab looga qabsan layahay. Qaladka koowaad waa taas. Oo saddexda abgaal ugu laandheereysan waa harti abgaal iyo wacbuudhan iyo wacaysle, inkastoo deegaankaas wacaysle ka dhowey oo waxa degan wacbuudhan iyo harti abgaal ay yihiin, wacaysle waaba ka saaraynaa. Nimankan meesha u badan oo harti abgaal iyo wacbuudhan, wacbuudhan inay nin macawisleya a samaysato oo wacbuudhan macawisleydeeda xukuma, tusaale ahaan waxaa kasoo qaadaa xaadoole mid kala dhahoo kale kasoo qaada oo xildhibaanka. Qoladan harti abgaal ayagoo waa inay la yimaadaan macawisleyda nin u hogaamiya ama Sari Cabdulla dhe ama ku kale oo harti abgaala dhe. Labadoodaas
هرتياب قال معوسيد وعبودن كان حكومة كان هرتياب قال هرتياب قال معوسيد كان حكومة وأين الله هلا مال سنترة من حكومة هل من أغير حكومة هوسي مالا أو سنترة وأين لهلا سنتر كيو نقوم كرا مرك اللي مش اللي شو قالوا قدر قالوا ما يوهير شبل وحن نقوم كرا غوبرناتورة ما حيدا المجلس ما كرام هبل كهبل ما كرام مترين وين ما أب قلبه ما حوالا ما هلا قبيل كيا جرن ما هي كاسو كلا تصالحا إلا فريسي على له أردم معوسلين وعبودا يحادوا الأذك هو سمانيا معوس ليه ده هرتي أبجل يسرع عبد الله أما كيك هلا وهرتي أبجل ومعوس ليه حكومة هذا كوسي مانيا ده قالك على لك هو جن قيمة معوس ليه أما تصالحان وحلق سيدو بين كرا يوسف ده بجد وحوا الله ومدرك غيرك حيان غيرك شاب الله أي أصل لقي سيدو بين كرا أول أوران كرا كرك حكوم على رأو فريشو gobernatorka han baa kaaga hooseeyay macuusley adigana kor ka sii xusum ku sii xukun ali guudla wuxuu fariisanaya jawhar ali guudla way iyo cadale iyo waxa ka socda misaaska ciil guud waxa isku xiray yusuf dabage oo marna iimaanaya jawhar oo madaxweynaha reporka siinay marna cadale ku noqonayo oo hoggaaminaya dagaalka hadii bal leeyahay dhulka abgaal weeyo yusuf gabadeen xawaalo looga baahan ninkaro abgaal oo